السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان دنيارة الصومالية فرينتان وحاضر يا دمان دنيارة الصومالية سيدو مدن مدح وين حسر محمد مقعي ومحمد وحان حي مواد الصومالية وكوه الله يكم نان دنيارة أفكولا نيكان دنيارة دا واتقانا دبعا عوان كيس وحاو قرن شرما هيل والال اما وا شرماك مقعيسة وا دنيارة دا انت بدن تبرعات دا سمايا وشيدا قيبتا دا تاكتا دران دنيارة عاوسا يو كميدي هاي maalmihi dambe wuxuu aasaasay barnaamij liidaado KDS kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijka asaga ah iyo waxa keenay iyo sababta ku dhalisay iyo waxa hadda ku soo beegay ayaan rabaa inaan muqaalkan kugu la wadaago muqaalka like tuna ugu qorxiso kale channelkan subscribe aad baad u mahadsantaa aan ku socono marka koobaad waxa jiray arrinkii Ethiopia iyo Somaliland heshiiskii badda ayay ka soo bilaabatay heshiiskii badda markuu waxa raacsanaa soo galooti Ethiopiana oo ka iimaanayay ayagana halka ay Itoobiya dabcan waagi horeba way iimaani jireen oo Itoobiyaanka Soomaaliya way joogaan waxa marka hadda ku soo beegay in ayaguna la arko oo ayaguna indhaha qabtaan waxa hadda ku soo beegay waxa weeye barnaamijka heshiiska badda maadaama heshiiska badda ay Soomaaliland gashay indhihi shacabka oo dhan ilaa xitaa xukuumadda laftirkoodu ay halka u jeesteen waxa soo baxday marka in la arko shacabka Itoobiyaanka ee Itoobiya ka iimaanayay ee Soomaaliya soo galay in la arkaa meesha iyada ka soo baxday midda waa midda koobaad midda labaad iyadana keentay hadda in kacdoon ama kacdoon dhalinyaro Soomaaliyeed in hadda la abuuro waxa keenay waxa kamid ah iyadana xaaladda Kenya ka taagnay shacabka ay ku kaceen madaxweynaha ayagoo sababtan ay ahayd canshuuraadkii iyo waxyaabihii uu madaxweynaha soo kordhiyay ayay ka soo horjeesteen barnaamijka asaga shacabka oo dhan ma aha hooyo lama arkaynin da'a aabba lama arkaynin da'a wax cararayay ee ordayay dhalinyaray ahaayeen ee barnaamijka asaga ahaa ka dagaalamay okay sababaha ayaa dhaliyay in arrinka asaga uu soo baxo okay hadda markii loo dabaaldegayay sida 1 Luulyo oo kale waxyaabaha la baahiyay iyadana waxaa ka mid ahaa wacyiga si guud ahaaneedna gudaha uu aga jiraa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalkana uu ka jiraa arrinka waxyaabaha marka ku dareensiinayay kamid tahay in kacdoonka asaga ah uu xitaa si guud ahaaneedna u jiro bal ila daawo muuqaalkan oo kale saad aragtayba marka sawirada bay gabadha qaybinaysaa sawirada ayagaa marka waxa ku qoran qabiil iyo qaran dabcan saa maqlayso kale qofka hadda maanta ma jiro qof ku dhahaya qabiil baan dooranayaa dabcan iyadoo de Soomaalidu qabiilku aad ugu weyn yahay laakiin markii xagga loo soo banbaxo ma jirta cid ku dhahaysa qabiil baan dooranayaa qof kasta hadda maanta siiba dhalinyarada qaranka la weyn qaranka ayaa aad ugu muhiimsan bal aan isla dhegaysana marka ninkan kale dhalinyarada asagana waa cabashadiisa diraya ta sharma iyada way noo dambeynaysaa bal ninkan dhalinyarada asagana ila dhegayso mudane madaxweyne xasan maxamed magacay waa maxamed waxaan ahay muwaadin Soomaaliya oo ku hadlaya kumanaan dhalinyaro afkooda mudane madaxweyne waxaan ognahay in waddankeena joogaan waddamo shisheeye oo naga caawiyo xirooyin fara badan hadday tahay dhan amni dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadda intaba waxaan kaloo ognahay in waddamada shisheeye ay leeyihiin darooyin kala duwan waddankeena ku hareeraysa sida awgeed haddii aanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama shacabiga Soomaaliyeed waxaanu u jeednaa khatar aad u fara badan waxaanu walwal iyo walaac ka qabnaa xaaladda waddankeena Soomaaliyeed horta khatarta iyada ah waa la wada dareensan yahay dhalinyaradu way aragtaa siyaasiyiintu anigu ma ogi ayagu dee meelaha ay wax ka arkaan iyo xisaabaadku ayagu way isku dhufsanayaan oo ayagu wataan iyo taa iyada aan waxba kama ogi kursigaas miyay ilaashanayaan qadaadiicda yar miyay ilaashanayaan waxyaabo fara badan baa iska jira dabcan taa iyada marka waxba kama dhigi karno khatarta iyada dabcan haday dareensan yihiin oo sida inta badan ee shacabku wax u arkaan ay wax u ogyihiinna waxaa imaan lahayd waxyaabo fara badan oo shacabku tabayaan in la qabtaa dhalan lahayd ama imaan lahayd bal sharma asaan isla dhageysano السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان دنيارة الصومالية فرينتان وحاو دريا دمان دنيارة الصومالية سيدا ود اقصو نهيبا وحام مرقاتيكا نهي ان قدكا اتوبيانكا اي ودن كينو كوها ياندقال حوغن ودن كان عدة كلية اي سوغيسو اي عدة كلية ومستقبلكا كربتا واد دنيارة الصومالية وحاكا عود سنيا ان حلقن كان وصنقن مد ادكا فريستو وحان دنيارة الصومالية قو آكو غارني انا سميسانو كعان kaasoo nagu magacdarnay kacaanka dhalinyarada Soomaaliyeed
حكاوت سنيا موقال كي هدوك سوغارو إلى قفكس طولن يرى دوشير غريسيد سيمركاسو نوو سوبيرو وحنو باهن هاي فعل كاغا وحنو باهن هاي غربستاغاغا حداتها قفلن يرى وحكاوت سنيا مالينكا كاضون كوشيرو إن هذا كم قنانين سيدت كسلوغا سار. أوكي وعلى ركتي مركو إعلامينا جي مقال كهرت وكو إعلامي مقال كاسق أبوها. أوكي رأيي أسقو إثيوبيان كقبل السوق لا أسقري لا دقيش. حدا يدي شقيا إثيوبيان كوطن كسوق جليا ومشروع دبا وته سياسيين برالي وقع إثيوبيان كوطن كسوق جلا ومشروع دبا وته لعكوقاته قرية دشيا سمكار أفرة صوت وقصد لها لعكتنا قاته مدى يدا مركل إذا واحد ومشروع طبعا لما دفري كرو ووحيا بجرة سوماليا مركل إذا يذا دبا ومشروع أي لي حدينا واحد مشروع حين عيدا أجنبي بيجوا إن مشارب يكون قاتان إن لقى سارة ما أقوله ما لين هو رمك الدولة ده كهذا شيء وحيب اللعبين إن يدي أدونك وريجان أيقوه ربع إن يكون قنعيان إن عيدا ما ضد ماشي يدا سي جوجان سو مركتي من سوماليا يدا دم بمشروع لما تدي كرا مرك هذا ولا ما تضفير كرا ضد كأي جاسو هذا شر ما بشيء جيو ولا كينيا أو ضد بعكوشة قيست برنامج كأسا ومشروع لما تضفير كرا ساين وجرة وبدنتان أوكي مدي كوباد مرك نكان دلني يرد على كود دلسي أرنت هسي هذا وحي أحيد إثيوبيان كاسو جليا أيو أرنتي هشيسكي أي سومالي لان لا صحيح حتى إثيوبيا أرنتي إذا هيدو جذها بوق كأبورتي أي وحي كنتي إن أرنتي إذا لو برارو أوكي مدة كله أيضا تصال الله سوقاتي وحكم إذا وحي أبي كينيا كان عيو كله كينيا دلني يرد سانة أوكي سومالي كينيا دلني يرد وحاسي سمين بوق أفراد بدن بي سميستين إلا بارلمانكي أي قلين بارلمانكي دولدة إلا أي تقين وبوك خرد الشي ودبعا دان يرادة قار كمي دا أي دنتين وحيا باس ودبا دعا تي إيدا هيد مركة شعبك كينيا ما أنت نتيجة كهيا بدا حوينها برنامج كاساقا ووكن صلي وحيا باكرو وحاجر السوكر خوصو داع لغو سميي دينت مدا حوينها هادا وحوقوا وقال وقابب كلا وبحيو حلال كلا ومركورة آنان أمو غنبا وصوبحي وزير ردي ودنبا لاتري وزير دي ودن ayaa la tiray sadal kaan ba ka aragto intaano dhanba xilki laga wada xayuubiyay xukuumadii waxa laga soo bilaabay hadii ay koow ayaa laga soo bilaabay xukuumadii in hadii ay koow la soo dhiso taariikhda Kenya ma dhicin arrinkaas oo kale waxa sameeyayna dhalinyaraday ahaayeen dabcan shacab kuma dhahayaa dhalinyaraday ahaayeen arinta marka meesha ku jirtaa waxay tahay maanta in dhalinyaro Soomaaliyeed la abaabulo ma macquul ba si macquul ma ahan anoo macquul ila ma ahan halka meel ay ka fiirinayaa waxay tahay marka tusaale ahaan loo soo qaadanayo shacabka Kenya shacabkan way wada jiraan shacabkan waa shacab wada jira oo dalkooda dhisan yahay warbaahintoodu meel kasta gaado dabcan fariintii caawa isu diraan ayay biri subaxii ku soo wada baxayaan maalintii koowaad ee hawshoodu bilaabanaysay telefishinada waxaan ka arkaynay gobol kasta iyo magaalo kasta in de TV-yadu kasoo deynayeen barnaamijyo oo live ah Soomaaliyada bal maanta arrinka dhalinyarada isu raaci karaan bal ii sheeg adiga Soomaaliyada maanta dhalinyarada isu raaci karaan bal ii sheeg gobol kastaaba madaxweynaha iska haysta marmarka qaar haduu doono madaxweynuhu hawada ka xilinaya ma faham wax shaqeynaya ma jiraan oo de isku aadan oo dhalinyara oo hadda maanta dhahaya waxbaan suurtagal ma ahan marka ninka dhalinyarada dabcan hadii hamiga iyo hadafka iyo ololaha uu ka dhab yahay kulay waxaan isleeyahay meelo kale iyo barnaamijyo kale iyo qaabab kale oo mudan in loo soo maray jira bal dhanka asaga inuu xoog saaro haday social media ha noqoto in xagga ayada dhalinyar badan laga abaabulo dhalinyarada ayada marka de maxay ahayd ay shaqo fiican loo diro sida hadda ay sameeyeen shacabka Kenya madaxweynaha waxay ku ballamiyeen Twitter ka ku ballamiyeen X baa la tiri William Ruto tiri xagga sigeesti madaxweynaha wuxuu yiri in soo dira laba boqol oo qof amal oo dhalinyarada ah oo aan la hadlo dhalinyaradu waa fikireen dadkan dad wax bartay waa dhalinyaradu waa fikireen waxay yiraahdeen laba boqol aan u dirno ayuu jaabku u soo buuxinayaa oo nagu soo celinaa mashruucana uu soconayaa waxay go'aan ku gaareen markay yiraahdeen anagu cidbana ma matashaba madaxba ma lihiin bay yiraahdeen waxaad samaysaa halkaa isugu kaayeen online ka aan ku wada hadalno waxaad qabtay inoo sheeg waxaan qabnaa aan ku sheegna halkaa go'aanka ku gaarna dabcan waxaa la arkayay shacabkii oo deemaasha iyada iskugu wada tagay madaxweynuhu live ki soo xaadiray ma fahantay telefoonkiisa saa u haysto live ki ku jira
بل صوماليا ده ما أنت شعب كيسا على سرعة كرا شيك بجرت دبعا مركا دلين يرادو حالة سمين كرا إن ميلاها إذا لقى أبابلو سوشيال ميديا لقى أبابلو لايف أفكا لقى أبابلو ماشا إذا والله سمين كرا دبعا إن كستو أن أغهي إن قبيلي قبيالة تدني تلقى دليو هوشا إذا أحمد حالة إسكو قردو فندو الفيديو قال كاسا كسو كوبية ويحا ديغان كاقا أدن فكر كاقر هايقا كوميتيغا إنو قر يوك سلامي